tama sho io non lo banu ni tagade joga di ma sho io non lo banu ni kalade joga padna hai yaad uga dayata walaa kabanka qof kastoo kabanta ma dhigaysta daawadan jeclaa barigi hore mawaago dalalayba madibe seer mawayda madallaan la jecel yahaa maxalay uba xadasho dhegaha fidiyo qadar qaday xareedo dhacay qosolba fanaaniinta qaar waxay jecel yihiin heesaha ammaanta ah, qaar waxay jecel yihiin calaacalka, qaarna waxay jecel yihiin daadiska. Adigu heeso noocee ayaad jeceshahay? haddii lagu yiraahdo Soomaaliya goob ka mid ah ayaad ku dalxiisaysaa, gobolkee ama magaaladee ayaad dooran lahayd? Gacaliso, waa ku salaan. Salaam ma rabay aawe lacagtii biilkii maanta? Lacagtaaga qiimo badnaa tani? Intaas sana ku dubaray, maanta haddaad lacag hayn, aragaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, oda maad iska leh. Yasir Allah. Soo cus, ani u sheega. waxaan ku guulaystay inaa ooyaayga soo dhumar dambe ima burinaysa bajaaja ku guulaystay anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay dhaka dhagaan ku dhaga bajaaj lacag baan kaalisa adigana haya haya farxadda iga sheeg anagu waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahab ah shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso macamiil ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale oo badan.